shirkada caymiska ee sumta kaful ayaa adeega caymiska gaadiidka ku soo bandhigtay ololaha wacyigelinta caymiska oo ka socda barxadda khayriyada Hargeysa. Shirkada caymiska ee sumta kaful oo ka qayb qaadanaysa ololaha wacyigelinta caymiska oo ka socda barxadda khayriyada ee magaalada Hargeysa ayaa ku soo bandhigtay adeega caymiska gaadiidka. Ololahan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda caymiska qaranka Soomaaliland ayaa loogu talagalay in bulshada lagu soo bandhigo adeegyada ay bixiyaan shirkadaha caymiska ee ka hawlgala Soomaaliland. Maxamed Cali Xasan oo ka mid ah saraakiisha sumta kaful ayaa dadweynaha la wadaagay adeegyada ay bixiso shirkaddu, isla markaana ku dheeraaday adeega caymiska gaadiidka. Ololahan maanta waxaan soo arkay qayb galayno adeegan gaadiidka ah. Waxaan doonaynaa inaan macaamiisheeda dhammaanan u sheegno insha allahu tacaala inana adeega si toos ugu furan yahay dhammaanan ka shaqeyno dhammaan gobollada xafiisyada gobollada Soomaaliland oo dhan. Waxaan hirgelin doonaa insha allahu tacaala biidnillah dhawaanna aanu bilaabi doonaa mashruucaas xafiisyadeedana dhammaan wareegeysa wadaagi doonaa dhammaan in caymiska la galo lana qaato. Adeegan caymiska wuxuu inaga badbaadinayaa dhammaan khatro badan saasan xagga maaliyadda. Weliba shilalkan ugu faraha badan ee ka dhaca dalkeenna waa alladii gaadiidku geystaan waxaan doonaa khatarahaas inaan yareyno. Dhammaan qofka hadduu caymiska jirana waxaa laga kafal garayn doonaa caymiska teer baartiga ee loo yaqaano qaybta saddexaad oo ah gaadiidka shilka uu geysto dhinacaas dhinaca qaybta kale uu geysto ayaanu ka kafal garayn doonaa insha allahu tacaala. Cabdi Maxamed Cabdillaahi oo ka mid ahaa dadweynihii soo booqday goobta bandhigga adeega caymiska gaadiidka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay baahida ay u qabeen caymiska gaadiidka. Waxaan u sheegay inuu ka mid ahaa odayaasha mar walba xalliya ee dusha u rita xalinta khilaafaadka ay sababaan shilalka baabuurtu. Caymisku wuxuu ka dawan yahay baabuurtii shilkii odayaashii aqiladii 24 saacadood buuqsanaa ayuu caymiska horta ka soo urunayayo. Markaa caymiska ugu fiican yahay xafiiska waa loo baahnaa anaguna saasaan idinku soo leexa waan idinku taageeraynaa haddii aqlalahay baabuurleeda odayaasha waaweyn gabagabadii howlwadanada shirkadda sumta kaful iyo mas-uuliyiin ka socday hay'adda caymiska qaranka ayaa gaadiidleyda wadada ahlbowlaha caasimada Maray u qaybiyey waraaqo ay ku qoran yihiin macluumaad faahfaahinaya caymiska gaadiidka. مختار عيد دروس عقاق.